أريد أن أكل ماني يلبا جعيل كونا يلبا جعيل كونا نهيك ما دغا قد با أواسن دولك غلا هوس ودادا أينو ديرك ني يدي يجري مبخرول خلا صدو ريا ماذا يو دودون لما لا واكن دلين شغي سواتن دحال الربا واكن أنا مغلي جري عبد الله أنه وحن مغلي جري دكتا xeesha dulka hooyo dhalinyarada joogtay dhiga lacagta dhaqamaalka lexay jecela dhowraay dhegta hiirta ayaan digilay war dheg hiirishi maa mudheera ku tabeena dhalinyarada dhafoorka dhonga hiiro hayaan war kale maalay hadda ka hor baa reer meel ka guuray nin dhimir kale mayd muddo ka hor la aasay inta soo qoday buu ka daba qaaday kadib markii meel la degay buu keenay maydkaas oo garbinaya markii la argagaxay oo maxaa kugu dhacayna wuxuu yidhi maxaa la leeyahay haddaan hebelo laga soo guuray idinka daba keenay marka hadda maanta kale maanay ninkaas baad u egtihiino heese soomaalidu mar hore iska dhaga tirtay iyo murti ay nacday baad ka daba wadaane miyaydnaan ogeyna hadda sugaantu marayso cajiinka qas anaa kabsarta soo gadaye war axmedow goormuu dhinta allaha u naxariistee warwanidii soo kala dhaafay heesta midhaheeda waxaa kaloo ka mid ahaa midka dhababa ceeye dhaydiisa daadsha waa dhabana haysiyo dhaxalkiisu hadime wargabosow lankii dahabiya hortiisli ka geybsada dhabana hees muhura uruntaw dhabankiyo gamcu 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 misku kay dhege na waa la yiri war waxaa kaloo la yidhi dheeftii aadmi kaa gasha mar bay kugu dhaliilaane dhowr sanow dunidan ma jiro ruux dhantaal jecele warana waxaan maqli jiray dhulkan kala fogaadiyo labadeena kala dheer yesus soo dhaweeya warsheeraar waxaad ka tagtay dhandhaan haddaana hayadna dhohanaa tahay dhandhaan haddaana hayadna dhohanaa tahay war waxaa kaloo la yidhi jacaylka middaan ku dhigo dhegay far haddaan la odhan dhaliishaanaha iska leh war ka sacdaa isu daali haysiine lakacdamseelikow dhaleelyow dhucna waa la yidhi war fiya mawaaniin weliba deegi jiray dhiiqama dheel gashaaye dhimbil maa dhuun marayse dhar haddii isku dhoweyn dhib waa dhahan maa dhoorsame war waxaa kaloo la yidhi jacayl dhaxal geliya casharaan koo dhige dhulka meeshaad ka maari dhex yareeyaay dhiga dhoofnabaad ku sii joog hadhantaalin caashaqa dhaqsa iigu soo noqo ayadana waa la yidhi aryaanaha kiidhaba jacaylkuna mihikama dhaqaaqo dhidi baa u aasane war jacayl yees looma joogee soomaali waxaan dhihi lahaa wixii dhiig lahow kaca abgaan dhiiranaa yidhiye dhaga iyo haddaad leedihiin garasho aan dhoofin dhaayay hor yaaliyeen waxuu sheegay oo dhabahe iska dhiciya soomaaliya lidirkoo waa kiiye dayd kama kacdee damankay meermeerisaa warabo wadla gubar ma haysaane dagaal faraha looga gubtay baa wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa yeed iyo aati iyo goday ilaa iyo kolkan aad la hadlayana wuu ka socdaa balse waa la kala adkaadoo nimankii dandaansiga keenay ee soo duulay firxadkoodii oo huluuqadaas ku kala lumay baa weli lagu sii daba joogaa war huluuqaha aad sheegaysaana maamiirkii watay buu ahaa war ajaanibtu ayaanta waa na wereerisee huluuquhuna waddankee ka soo jeedaa war magac harakii ah inuu yahay soo ma dhici karto nabeed dalka muhaajir kuwa ka yimid ayaantan waa na dhibeen war cabdullow dal muhaajir la yidhaa miyaa jira allaahu akbar muhaajiriintu intay ka yimideen warow waad la gubliyo booliskii maanta qoladii soo duushay markay cagta mariyeen waxay ku dhaantaynayeen gibladiiyo shiribkii hadda iska rabsadeen guushu way dhowdee shacabyo how guntada war bishaaro waxaan idinka maqli jiray oy mabaaraataman bisadiyo libaaxu mabaaraataman war mas-uuliyiinta maamulka dowlad deegaanka soomaalida oo uu hogaaminaya madaxweyne mustafa cagjar waxay joogaana la yidhi goobta lagu dagaalamayo war qorya ma wataan war xabadiyo dhacaysa ma isku soo sawireen irka roogana mas-uul ka roogan abowyaalow nimankaasi waa geesiyaal miyaay leedihiin geesiga madow guusha uma ogola gumaystuhuye ma beenowda waran
ana waxaan maqli jiray gobonimo ku dhimo geeri waa loo dhashay gobonimo ku dhimo war geesinimo geeri godoba ma laha la yiri war nin jacayl galay geesi ma noqdo war waa waalantiina meel lagu heesay ma joogta arintuye goobta dagaalku joogaabaan idin idin mustafa akhtar warabi ahmed baahda koor markii digreeg waadi sababa ku soo dhawaaday furinta dagaalka tagay mustafa akhtar ma iska bareejay markuu isiri digdiga loo soo socdaa warar ma haysan gudoomiyaha gobolka bakool maxamed abdi tol wuxuu yiri dad badan oo shacabka deegaanka ah ayaa ciidanka liyu boolis shabaab ahaan u dileen wuxuuna yiri wada shaqayn baa naga dhaxaysa dawlad deegaanka iyo annaga maadaama xuduudda dariska nahay cid kasto may ku hadashaana shabaab maaha cid kastana way ku jirtaa shabaab ee liyu boolis oo singiyo inay saadka shay saarmayn garwaay war cala kulli xal liyu boolis oo in salaad waligeen kala tahay sunniyo faral ugu saxiyo maan war mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida shalay waxay dhahayn dagaalka waxaa ku jira al-shabaab OLF oo ah jabhada oromada iyo tigree marka waxaan la yaabay saddexdaas goorma isbaheysay samaysteen war abdi kusow ma integration kiiba hirgeliyeen saddexdaas war kala maanay dagaal iyo kala carar baad ku wareertoorood ka dhamaan wayseen war ma dhaqanka Soomaalida diidan tahay dhaqankay dagaalka socda war dagaal dhaqan ma ahana waa dhibaato war dagaalkooba Soomaali dhaqan aan hayna mayn arag jirtay nimaan shantaada ka rabeen sharci uu ka amareebo war dagaal gundaha uu ka dhashaaniyo reer mudug waxay dhahayn 62 dagaal baa jirto aan isku soo aadna ugu liita war waxa kale Soomaalidu kuma hamaada waa duunyo yar tahayna deeq loogama haro waa dad yar tahayna dagaal loogama haro hadda ma isin lahayn heena waxa kale la yiri dagaal inta guulguul kaaga gooyo galitaankaaga ma gooyo waan dagaal la meenay waan dagaal la meenna dumarkiyo ragenaba ina soo dareersha aga abdullo ma macal dumarki abdullo waxaad ka tagtay diyaar baanahay jaalayaalo ayaan la dagaalamayna sarmaqal waxaan la dagaalamayna hadawga ugu daran adduunka ya kaloon la dagaalamayna war abdullo andabar gooyne aleele hoy andabar gooyne aleele hoy dhamaan ina soo dareersha war shirka waa lagu soo kala dareerayay dhageysta war la diiday war wax diidi kara male waana lagu heshiiyay madaxweynuhu wuxuu ka soo laabtay shirkii carusha ee bulshada bariga afrika soomaaliyana in lagu daray qarka u saaran tahay madaxweynuhuna wuxuu yiri waa ku faraxsanahay inaan noqono waddanka sideedaad ee bulshada bariga afrika hadda kala maan ugu dhex arki maysaan hadii loo ogolaado soomaaliya inay ururkaas ku biirto hangoola quunli meelan baajay sidaas war madaxweynuhu waa hangool wuxuu rabaa intuu waraaqad qaato in wadamada East Africa oo dhan ku maro wadi East Africa aanu dambaysay goliyi wasiirada ma la magacaabay aryaanaha samigay Abdulla waxa uu yiri oo gola wasiri yo garsoor in loo gudban garaleey gola wasiri yo garsoor in loo gudban garaleey war Abdulla ma golaha wasiirada ka mid tahay war Abdulla samigay golaha wasiirada ku mid ah si ngari aryaan ma aniga iyo xuday ahad inaba hadana meega dadna weesana adinku war abdullahi wasiiro kursi saaran wareega oo wasaaradan haysta oo wuxuu doona falaayo ayaa warkiisa galaaya xafiiska iga bax miyo bilaaba war bariga afrika aan joognay ganacsiga east africa lagu midoobay xageen la aadeen war soomaaliyeey xabad iyo dagaal buu ahaa xaalka iyaga guude xasilooni iyo nabadna waan kala xanaaqnay xeebta afrikana waa nihiya xarun dhaqaalooda xulafada tan east africana waa xuslanayna war banaaya waa la xoreeyay kubiir ganacsiga war anuu waxaan idin weydiiyey integration key iyo community gaan ganacsiga labadaba soo hoono afrika baahan war waxaan idin weydiiyey bulshada bariga afrika haddayn ku biiri lahayn xaynu ka beecin lahayn banaana ma dhoofin lahayn babayga ma geyn lahayn baraar iyo ari dibaax beesada ma ka siisan lahayn barwaaqo ma gaari lahayn baahida ma ku xoori lahayn bulshada geeska afrika haddaynu ku biiri lahayn kalluunkeena billions ka badan noo goyn lahaa aga wargabada soo Soomaaliland kama mid aha wadamada ku midoobay bulshada bariga afrika boo abneyd ma tihiine madaxweyne xasan sheekh haddana masar buu aadahayaa hadda puntland wali ma soo booqana xagee arintu iska dhaaf warada shiraar wada wasi wax ka yihiine wixii bukaan la booqdaayo butulaan ma xanuunsana boo hadaama Soomaaliland baa fiyo warwar ma haysiine raisul wasaari mooshin baarlamaanka ka badbaaday ma saa wasiirada magaca garban mooshin la keenayaa maxal dibaana mooshin gay kara wasiir rabay aga wargooyinka mooshinka sheegaysan waa sharci darro waana wax laga dagaalamo war waligeen warka waa ku dagdagtiine raisul
wasaaraha dalka Thailand ayaa markii afraad wuxuu ka badbaaday mooshin ay baarlamaanka ka gudbiyeen iga tag haduu rabo inuu ka badbaadino aga wargoonahay naga daad waad naga naxisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Arban moode warwar ma haysiine magacaabista wasiirada kaliya aad ku mashquulsan tihiin markii sadexaad dhagaysimaha radio kulmiye waxaan noqday Burhan Diini Faarax war ee masarjiya meew war haduu balad jooga dadku waa isbartaaye Burhan soo canfar maahan war aan farta shaqaysmaa dhagaysimaha radio kulmiye uu la kaari war maxamed dalal waa madaxa shaqada ee shaqala warwar ma haysiine Kenya 200 oo neef oo geela ayay u diyaarisay ka hortaga qaraxyada al shabaab ma military uu qorto geela war Kenya miyaabad baad qara laga bilaabay maadaama doorasho soo dhawda oo geel loo qala war waabar kale ka saaniye waa deeg jiray waabadun geel ka saaniye umay haayti war war ma haysiin Haaji Muuse Suude degmada Kaaran wuxuu ka sifeeyay ciyaal weeradi wuxuuna yiri dad waaweyn ay iska difaaci jirna anaga ciyaalna ma wareeri karaan geel ma u qalay ha war nimay war ma haysiin dhaqan xumada baladka waa ku soo badane barankii hadaad ma qashin balaayo madoob uu noqday darrad gabadha degan degmada Dayniile ayaa waalidkood waxay u sheegeen in laaf duubtay markay waalidka walwaleen oo warbaahinta la hadlay oo loo ooyay kadibna booliskii baaritaanka sameeyay waxay ogaadeen in gabdhaha waxay sheegayeen ay been iyo barankii ahayd warne u taasto ka doron adiday oo dhagan soo warka sunqa baladka ma jirta laaray nusaad la soo sanaado markii is duro bilaambada ma is durtay ya sunti le batti he wartaas ka darna ka socoto kii ka saari la waa kan hadda ogeyd iyadoo dadbana ka socoto war Cabdi Qaniyo kullay wataraakeena fursad diyaar uma tiide war Soomaali oo helis adduunida ne helis la waa diidnya war war ka Cabdi Koos waa barange ee waa taageero firfircan kii ka saari la waa kan hubso nabad koriye waa kan waa safray isku fiiri he war kala maanay astaanta qaranka ka leexda war daraa oo farmaajo wali madwiine ma ah war horta UK wali raisul wasaare loo magacaabin miya shaabiyo guntaada guushu way dhawde shaabiyo guntaada